اسبيتال مارتين هذا وحير تاريخ دي سنتي بوغو نقضو اسبيتال مارتين وا اسبيتال وينو عانا سوماليا اسبيتال دي وهر يو كميدي هي كون سغال بوغلي لباتنكي الى يكون سغال بوغلي سنتكي انتو دحيس اسبيتال كو وقتي اساس اساسي وحي دولدي ان سو دافنو دنا اسبيتال كو هو اها اسبيتال بوبليك او عيلاده كوميونيتي مر وربان او شقيه بولشده انكستو وقتي بدن او غابي او سو دحغلي لكن هدا 2019 كي بشي فبراير ايا waxaa lagu soo wareejiyay gacanta wasaaradda caafimaadka wixii koray hay'ada NGO waxyaabahaas ay joogjoog jiray marka isbitaalka xilligaas laga soo bilaabo ilaa ay hadda ruuxu shaqeeyaa bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka aan muxuu ahaay wax badan haysanin ama aan wax iska bixin karin ama dadka vulnerable people ka ayuu aad u kacnuusiya isbitaalku waa isbitaal weyn afar tiis qaybood ee caafimaadkan uu leeyahay sida qaybta muxuu ahaay general surgery qaybta obstetric gyno oo ama haweenka qaybta caruurta iyo qaybta internal medicine afar ta qaybood uu leeyahay waxa uu sii dheer ICU iyo neonatal ICU labada qaybood ayadana sidoo kale uu leeyahay iyo qaybaha kale oo isbitaalka support gree ama kala shaqeeya muxuu ahaay haddii noqon lahayd image-ka haddii noqon lahayd sheybaarka wixii oo dhan waa isbitaal intaas oo dhan leh isbitaalku waa isbitaal referral dhammaan gobolada Soomaaliyana bukaanada loogu keeno loogu soo refer gareeyo een hadaan u soo noqdo een Xabiibo Cali oo ah 42 jir kan timid aw dheegle waxay si toos u timid isbitaalka Banaadir een isbitaalka Banaadir kadib markii ay arkeen waxay u soo refer gareeyeen maadaama uu yahay isbitaal Martina isbitaal referral isbitaal Martina ayaa loo soo refer gareeyay soddonkii bishan bishii lixaad ayay noo timid kadib markii aan sameeyney investigation baaritaan fara badan aan sameeyney aan ogaanay xaaladeeda sida ay tahay een waxa markan go'aanka aan qaadanay in hooyadaas ay buruween caloosh kaga jirto ayadoo umaleeyneys markii hore in uur leedahay laakiin ay uur jirin aan markan ogaanay oo aan u sheegnay hooyada aan ku inform gareeyney waxaan inay uur ahaan ayadoo ay ogolaatay in aan qaliinkeeda u sameeyno markii aan wax badan oo baaritaan badan aan sameeyney aan ogaanay in qaliinka gali karto ama ay ka bixi karto aan ogaanay sidaa daraadeed ayaan qaliinkii ugu sameeyney een shalay oo ahayd maxaliira 13ka bishii lixaad 2023ka ayaan qaliinka u sameeyney xilli saacadu markay ahayd 5 saac waxaan qaliinka dhameeyney 2 saac ka bacdi 7 saac ayaan dhameeyney qaliinkii wuxuu ku soo dhamaaday si guul ah waxaan ka soo saarnay buro weyn oo miisaankeedu u dhow yahay ilaa 72 kilo alxamdulillah ilaahay waan ugu guulay waye tore waxa taa dhaqtar qaliinada ah ee sigaara hooyada wiilba ayaa takhasuskaagu yahay qaliinadooda ama haweenka inta qabdan caafimaadka ku jirtay in intan su'aalaha ama xayibaan gelin qabrun aan la gelin ma qabishin si fiican muddada aan joognay isbitaalka Martini waxaan sameeyney dhamaan qaliimo badan oo noocaas ah laakiin miisaanku ha kala badnaado 10 kilo aan sameeyney 16 kilo waa sameeyney ku dhawaad 20 kilo waa sameeyney marka tan maadaama ay ahayd miisaanadii ugu weynahay sidaas daraadeed ayaan muxuu ahay yes